qaraxan oo mar kale dhawaaqaysa si weyn loo maqlay ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa albaabka xarunta ciidanka Filabaydhaba iyo sidoo kale iskuuska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gaari noociisa lagu tilmaamay inuu ahaa nooca lagana soo buuxiyo walxaha qaraxa ayaa waxa lagu dhuftay gaari kale oo ay leeyihiin ciidanka midowga Afrika ee AMISOM oo xilligaas kolonyo ka tirsan ciidanku ah ay marayeen wadada, isla markaana ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo la sheegay in shir ay ku soo yeesheen isla markaana ay ka soo baxeen xerada Filabaydhabo. Wararka aanu ka helayno goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa tilmaamaya in goobta ay ku dhaawacmeen in ka badan 4 ruux, sidoo kalena la sheegay dhimashada 2 qof oo mid ka mid ah lagu tilmaamay inuu yahay qofkii waday gaariga laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa. 4 qof ee dhaawaca ayaa midkood lagu tilmaamay inuu yahay askari ka tirsan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo madaxa uu ka soo gaaray dhaawac fudud. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in burbur xoogan uu soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxa la geeyay cisbitaalada Kaagdhaw waa goobta uu qaraxni ka dhacay. Mid ka mid ah goob joogayaasha aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa la wadaagay waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay. Baabuurta AMISOM oo meesha maraysa oo 2 baabuur ayaa waxaa lagu dhuftay baabuur qarax. Kadib annaga meeshii wax dhacaysay waa la yaabnaba annaga, hawada qof walba meeshii maraysay ee derb ku rigtay. Kadib indhayga waxaan ku saaray aniga saddexdii nima baabuurka saaray AMISOM baabuur ka mid ah, iyo baabuurka qaraxa oo googo'ay iyo ninkii baabuurka qaraxa watay oo meel ku dhacay Sidaal Banaadir. Kadib meeshii aniga waa laga soo kiciyay aniga iyo islaan kale waayeela, waxaan la maxaad gaaray intaan si fiirshay waa fiicanahay. Dhacdaas xanuun kale maanta aan la kulmay. Hadda alxamdulillah shukr waan ka badbaaday aniga, laakiin se meesha argagax baa ka jiro, dhibaato badan oo burbura maanta ka jirto meesha. Dhimasho aniga ilaa iyo waxaan arkay 3 baabuur oo nimanka injineeriga AMISOM-ta iyo hal nimo ninkii sarxiyo Soomaaliya. Waa tahay marka dhaawac arkay ma jiraan? Wax dhaawac aan arkay ma jiraan. Aniga iyo maamo kale kaliya baa meesha joognaba, iyo labo nimo mootaliya, wax la gaaray wax gaaray ma leh. Qaraxan ka dhacay inta u dhaxaysa isgooyska Banaadir iyo sidoo kale xerada Filabaydhaba albaabkeeda ayaa noqonaya qaraxii labaad ee maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in barqadii hore ee maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda hoose, khaasatan kuwa canshuurta qaada, qarax miino lagula eegtay agagaarka ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobtan lagu weeraray kolonyada ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay tahay goob hore loogu weeraray taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Idaaros Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.